بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. وحان دوني هل كان كلي رنتي انت بضان قرصورك عنو مهد البدنين ودسا سياسة منهين لكن وحياليه وباهن عدين إلا جمال موايو إنا نو عدينو أنو راعينا مقرن ساد الشرعي يو حيركا يو مهنة دا مشاقة دا نوحينو ayaan ayaan hadii jeer sameeyna marka maanta waxaan idinku yeernay waxa jira arintii go'aanka ay ka gaadhay maxkamaddu ee case-kii uu la xireeyay weydiinkii ogaa ee case-kaasi aad buu markii hore wuxuu noogu yimid rafcaan oo ma ahayn dacwaday maxkamaddu bilowday wuxuu noogu yimid rafcaan ahaan marka dacwaduna markii rafcaan ku timaado waxaan doonayaa halka inaan sharaxo maxkamadda sare dacwado badan baa ku yimaada rafcaan oo loo soo ambiil qaata waxay ka yimaadaan maxkamadaha hargeysa gobolkii degmada iyo kuwa rafcaanka toogdheer sool sanaag awdal dhulkao dhan bay ka yimaadaan marka dacwadu markay dhammaato maxkamadda sare waa halkii ugu sarreysay galka iyo dacwadda waa la celiyaa waxaa lagu celiyaa maxkamaddii soo bilowday dabeedna iyadaa fulisa marka iminka dacwadan wucud oo kale waxay nagaga timi guddiga diiwaangelinta marka markaanu anagu xukunkoodii unbaanu eegno oo laga cabanayay oo rafcaan laga soo qaatay xukunkoodii unbaanu wax ka bedel iyo kaabis ku samayno wax ka bedel iyo kaabis maanu taaban dabeedna galkii waxaanu celinay sida aanu maxkamadaha kaleba ugu celino waxa galkii aanu u celinay guddiga diiwaangelinta 5-10 2016 oo uu noo saxaxay guddoomiyaha guddiga diiwaangelintu sababtoo ah iyagaa fulinaya iyagaa ilaalinaya iyagaa markaa dabagelaya xukunkaasina koodii buu ahaa laakiin maxkamaddu wax ka bedel iyo kaabis bay ku samaysay marka iyagaa laga filayaa inay fuliyaan oo ilaaliyaan oo way garanayaan intaas sharciyaqaanada labada dhinac la talinayna way garanayaan markaa dhinaca marka la eego maxkamadda uma taallo shirarka axsaabta annagu ma maamulo ma diiwaangelino liisaskooda ma hayno shirarkooda ma xaadirno hadduu dhibaato ka timaado ma yimaadaan waxaasoo dhan waa shaqada guddiga diiwaangelinta oo imika maalinta loo tusaale ugu dambeeyey shirkii dee wadani way fadhiyeen kii kulmiyey fadhiyeen shirarkan ay u cud imika labada garab oo kale ku kala baaqeenna iyagaa laga filayaa inay ilaaliyaan oo ay magaranaysaa dee u eegaan sharciga xeerfoodhiin sida uu siinayo qodobada awoodda siinaya iyo go-aankii iyagu ay soo saareen ee wax ka bedelkii kaabista ay ku sameeyeen maxkamadda sare ay ku samaysay iyo xeerar kale dalka u yaala marka iyagaa eegaya shirarkan lagu baaqay ma sharci baa shuruudii ma buuxinaysaa habkaa loogu baaqay ergadu siday yihiin maxaa lagu salaynayaa waa shaqadooda waayo maxkamaddu dee ururo lama xidhiidho annaga dacwadda iyaga ka timaado ma rafcaan noo timaada markaan go-aan ka gaadhno waanu celinaa galkii oo dhammaystiranna xilligaan idiin sheegay 5-10 ayaanu guddiga diiwaangelinta galkii oo dhammaystiran dib ugu celinay marka taa waxaan doonaya halkaa u caddeeyo maxkamaddu meel lama kama soo gasho fulinta xukunkii ay soo saartay xukunkaana mid ay iyadu bilowdo maxkamadaha ka bilaabmay mu ahayne mid ambiil rafcaan ku yimi buuha marka markaan wax ka bedel iyo kaabis ku samaynay waanu celinay midna waan idiin sheegayaa oo xukunkaa markii aanu dee darsaynay waxaanu ku dadaalay cadaaladda waayo waxaanu eegaynay xeerarka u yaalla waddanka ee xeerfoodhin ka mid yahay waxa kaleanu eegaynay maxay haydey heshiiskii labada dhinac ay galeen maxaa ka dhaqan galay muqda dhaqan galay shuruud miyuu lahaa taa anagoo ka duulayna waxaan ku dadaalay siday cadaaladdu tahay waa tii ogaa dhinaca kalena labada dhinac way aqbaleen wada weydinka arkaayo way aqbaleen way soo dhaweeyeen marka inay dee maanta laga daba yimaado may ahayn way aqbaleen way soo dhaweeyeen maxkamaduhuna had iyo jeeraale cidna ma raali geliyaan cidna duulaan kuma aha cidna kama soo horjeedaan cidna khalad ay samaysay ama mas-uuliyaddeedii kasoo bixi weyday ama 10 ha kasoo wareegto ama 5 ha kasoo wareegto ama 4 ha kasoo wareegto uma mas-uuliyadda ama shaqadooday kasoo bixi waayeen uma qabato waxa qoran ayuunbay raacda maxkamaddu waxa qoran maxaa qoran maxaa ka dhaqangalay heshiiska maxaan dhaqangelin maxaa xeer yaalla kaasay ka duushaa markaa kaasaanu ka duulay waxaananu aada ugu dadaalay inta awooddeeda inaanu cadaalad samayno oo aanu ma garanaysaa aanu cadaalad raacno midna halkaasi guud aanoo u hadlaya oo aan de si gaara u hadlaynin siyaasaddu way isbedbedeshaa
marka hadii jaraal waxaan kula talinayaa siyaasiyiinta annagu siyaasiyiin ma nihin in heshiisyaday gelayaan ama imika ha galaan ama mustaqbalka ha galaan ama horaha u galaan inay aada uga fiirsadaan inay dabadeedna wixii shuruud ku xidhan ansixiyaan inay xeerarkooda u eegaan inay xeer foodhiin u eegaan inay xeerarka waddanka u eegaan waayo hadhow toole siyaasaddu male saaxiib joogtaa manale ma garanaysaa waxay leedahay masaalix isbadbedesha dad maanta honi muul ku jiro isjecel baa berri iska hor imanaya marka shayga keliyaate ee ku anfacaya waxa weeye inaad waxaaga si fiican u ilaashato sharciga u eegto shay walba meel walba la dhigo la diiwaangeliyo guddiga diiwaangelinta loo dhiibo xeraanta loo dhiibo hay-adaha garsoorka o dhan loo dhiibo waayo berri siyaasaddu way isbedelaysaa dabadeedna hadhow garsoorka iyo dadkan garnaqaya way ku adkaanaysaa inay wax ta raacaan markaad maanta adigu waxaagii geyn weydo wixii shardiya qodobana jirana ansaxso heshiisyada la gelaya waa inay kuu dhammaystirnaadaan siyaasaddu san ahaan mayso hadhow toolana dhibaatay ku noqonaysaa hay-adahan garnaqa ama guddiyaha ahaato ama maxkamad ha ahaatee inay tix raacaan arrintaasina waa mid aan si guud u farayo oo wax weeyaan dee waa in imika idinka arkayo xisaabtu heshiinayaan qolaa guureysa qolo kalaa qolo heshiis la gelaysa wuxuud waa inay sugtaan waa inay ansixiyaan waa inay xeerarka u eegaan waa inay xeerkooda u eegaan waa inay xoorfadhi haddii kale hadhow way ku soo baxaysa siyaasaddana habab badan baa la isu khiyaameeyaa oo waxaa jira habab taana waa mid guud oo annagana hadhow dhib bay noo keenaysaayo halkaanu kasoo gelaynaa wuxuu noqonayaa dee hadhow hadduu muran yimaado markay guddiyada diiwaangelinta iyo meelaha soo maraan garsoorkay imanayaan markaa garsoorku waa inuu helo wax cadu ka duulo markaa taana waa tala guud oon bixinayno inay magaranaysa dadku u fiirsadaan maxay ahaydey arrinka ugu dambaysa markaa waxaan uga digayaa oo aan in garsoorka lagu soo degdego waayo garsoorku waa haybaddii qaranka waa supreme courtkii waddanka ugu sarreeyey waa marjaca ugu dambeeya loo noqonaayo imika rag badan oo siyaasiyiini waddamo badan oo kale kusoo noolaaya markaa kuma dhacaan inay aflagaadeeyaan maxkamadda waddanka ugu sarreysa siday meelaha u tixgelinayaan u xeerinayaan waxaa fiican inay waddankoodana xeeriyaan oo meeshan haybaddii qaranka taalla waa maxkamad ugu sarreysay waddanka ma aha urur siyaasadeed ma aha siyaasadina halkan ma taallo markaa taana waxaan uga digayaa in maxkamadaha iyo garsoorka habka siyaasadda loola hadlo taasina waa mid aan guud ahaan farayo waxa weeyaan mar walba marjaca loo soo noqonaya waa halkan annagana waxa waajib nagu ah cadaalad iyo garnaq iyo inaanu sharciga qoral iyo qoraal iyo xeer raacno annagoon cidna u wiilanayn cidna raali gelinayn cidna ka farxinaynin cidna si madax banaannagu aan uga gaadhin oon cidanana faragelinayn cid alla cid aan faragelinaysa waxa weye si madax bannaan oo dooda oo qodoba oo sharci in mahayday aan uga gaadhno arrinkaasina waa kaa waxa weeyaan waxa kaloon dee imika saa anagu hawl culus baanu hayna garsoorka halkan hawl culus baanu hayna waanu soo bareennay marka qof walbana waxaan kula talinayaa maxay ahayday siyaasaddu way isbedbedeshaa go-aano adag baa la gaadhaa xanuunay leedahay xanuuno decision adag baa la qaadanayaa marka in loo soo bareero in loo bareero sababtoo ah waxa weeyaan waxaan qisooyinkan maqlay waxaa kamid a qiso kamid a ninkii maxamed ibraahim cigaal allah u naxariistee ayaa berigii militarigu inqilaabay 1960-kii ayaa waa tii markii dambe la xidhay ee xabsigii la geliyey maxay ahayday 20 jirow dabadeedna qisaska qaar dee la sheegay waxaa kamid a waxaa lala xidhay sheekh maxamed macalin dabadeedna iyagoo xabsigii ku jira oo sheekh maxamed macalin la xidhay diintana isagu aada uga soo bartay oo intuu xabsiga ku jiray buu aada u bartay ayuu qisas qaar waxay sheegay waxaa la odhan jiray ma hubo laakiin inuu ku odhan jiray sheekh maxamed uu markaan baxo siyaasaddii la waan ku noqonaya madaxdii baan sii noqonayaa maxay hayday dee waxaan kaa filaya inaad dadkay taageero noqoto oo aad igarab istaagto dowlad dan oo prime ministerka ah ayaa la inqilaabay xabsi yaroo xabsiyada ugu adag dunidaabuu ku jiray haddana aragti fishinari buu ahaa inuu madax noqon doono 20 sano kadibna uu noqday muddo gaaban buu noqday haddana 20 sano kadib waa kii de ummaddan hogaamiyey marka baasha siyaasaddu halkaa tale waxaan soo jeedinayaa way isbedbedelaysaa waa inuu qofku fishinari ahaado oo aragti yeesho oo aanu maanta waxa jooga ku xisaabtamin inuu waxeeriyo oo waxeeriyaa mihiba oo uu qofku aragti dheer yeesho oo waxeeriyo weliba anagu waxaanu ku baaqaynaa garsoorka hala xeeriyo cadaalad baanu raacaynaa waanu ku dhegaanaynaa qofkana siyaasadduna saa isu bedelaysa wa idinka arka dee laysaniska ama duruusta ka socda ay qaadanayso marka taana waxaan eegayaa aragti inuu qofku yeesho oo de weyga lagaaga hoos baxaya tan baa kugu dhacaysa go-aan adag baa lagaga baahan yahay ragannimaa lagaga baahan yahay anagu halkan imika ragannimaanu ku fadhinaa go-aano adag baanu go-aan ka gaadhna aada u adag oo culus waa nuu soo badheennay waa nuu qastimi marka waxaa loo baahan yahay mihnadaha kale dadka ku shaqaynayana
siyaasadda iyo kuwa kale la mid yihiinna inay saas oo kale ugu qasiyaan oo si degan ay go-aamada u qaataan, ka fiirsadaan markay guurayaan, ay eegaan waxooda, ay ilaashadaan. Laakiin inaan mas-uuliyad cid ka soo bixi weyday inaan laga filin in cid kale lagaga baxsado, annaga nalagama baxsan karo, meel lagaga baxsado oo nalagaga baxsan anagu ma noqonayno. Hay-adda garsoorkana hala ilaaliyo, waxa weye ciddii go-aan qaadanaysa ama go-aanna masiiri ama siyaasiya qaadanaysa halkan scape goat ay kaga baxsato kama dhigan karto. Anagu qaraarkayga uu cad yahay, si fiican baan uu go-aaminay, waa lagu qancay. Maxay hayday dee intaasaan idiin sheegayey, halkanna waa meeshii ugu sarreeyey ee qaranka. Horena go-aanna adag bay ugu gaadhay, madaxweyneyaal doorasho isku haystay go-aanka gaadhay oo dadna ku qancay doorashadi 2003. Xisbiyaa hore ugu qancay, ururaa ku qancay, axsaab baanu difaacnay, oonu dowladiyo go-aanno adag ka soo saarnay, tajaarib badan baanu soo marnay aniga iyo hortay labadaba ay maxkamaddu soo mareen. Marka in hay-addaa la ilaaliyo lagu kalsoonaado, wax siyaasadoo anagu aan ku jirnaana ma jiro. Taana waa aniga idin caddeeyo, shaqo annaga noo taalla maaha, waa rafcaan baa lasoo qaatay, galkii waanu celinay. Waa assignment u yaalla guddiga diiwaangelinta inay eegto shirarku qaabkay u dhacayaan, ma sharciba, ilaa waxay awood u leeyihiin in natiijooyinka shirarka ka soo baxa sida uu xeerfoodhin siinayo inay guddigaasi tiraahdo sharci maaha, shuruucdii looma raacin, lama buuxin, arrinkaas soo baxay sharci maaha, ilaa awoodahaasay leeyihin. Marka intaasaan doonaya inaan clarification ka sameeyo. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Hadalkana marka la hadlayo in meel loo dayo oo dee imika waxa weeyaan, marka maxkamadii waddanka oo dhan dee kelmado qalabsan lagu isticmaalo, taasi laayiq maaha. Anigu marka afkii garsoorka oo dhan baan ku hadlayaa. Marka aad baa u mahadsan tihiin. Intaas baan clarification ku sameynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.